madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilaanyo ayaa safar gaar ah oo muddo 7 da qaadanaya waxa uu ugu anbabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wariyaha magaalada Hargeysa Faisal Maxamed Aadan Viva ayaa inoo soo diray warkan madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa socdaal gaar ah ugu kicitimay arriga dalkaasi Turkiga sida uu faahfaahin warbaahinta ku siiyay isla xarunta qasiga madaxtooyada Soomaaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax afayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu baxayo dalka Turkiga socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona haddii la yiraahdo muddo usbuuc ah ujeedada socdaalku waa private ama waa khaas saad ogtiin hogaamiyaasha caalamka socdaaladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan mid official ah oo gacanyareeshiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa ay wax kala socdaan iyo mid private ah ama khaas ah marka socdaalkani waa mid muxuu ahaa khaas ah madaxweynuhu saad ogtiin waxa uu qabtaa shaqooyin tiro badan oo habeen iyo dhaar ah shaqooyin hogaamiyenimo ayuu qabtaa oo habeen iyo dhaar ba oo tiro badan oo rotiin ah rotiinku macnaheedu waxa weeye soo noqnoqota oo maalin walba tiisha laba kala tuweeg ay timaado waxaan markaa u go'aansaday inuu muddo 7 beri ah qiyaastii maalin bay ka kordhi kartaa ama maalin bay ka yaran kartaa inuu muddo 7 cisho ah uu ka baxo shaqadaasi oo uu dhinac uga joogsado waana wax caadi ah oo ay sameeyaan madaxweynayaasha adduunka iyo hogaamiyayaasha adduunku inay holiday ama fasax gaaban meel ugu baxaan muddo gaaban oo wax iska caadi ah oo ay sameeyaan tan madaxweynuhuna taasi oo kale weeyaan waxa iyana mudan in la isxasuusiyo in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marka la eego socdaalada khaaska ah ee la barbar dhigo socdaalada shaqo marka la barbar dhigo inuu aad ugu badan yahay socdaalada shaqo ee uu madaxweynuhu ka sameeyey dalka gudihiisa iyo dibadiisaba official affairs-ka ama socdaalada rasmiga ah ayaa aad ugu badan yahay madaxweynuhu kuwa khaaska kuma badna weliba wuxuu ka badan yahay marka la barbar dhigo hogaamiyasheenna sharafta badnaa ee dalka soo maray socdaalada shaqo marka la eego waxa ugu badnaan kara mudane Axmed Siilaanyo muuqbaahiyaashii goobta ku sugnaana uma ay suuragelin inay qaataan muuqaalo ka tarjumaya madaxweynaha iyo sidoo kale cidda ku weelinaysa safarkiisa mana ay suuragelin in salaan madaxweynuhu ka qaato sidii caadada ahayd ciidamada kala duwan ee qaranka madaxweynaha ayaa inta badan socda safar ugu kicitima dalka dibadiisa kuwaasoo sida afayeenku tilmaamay u badan kuwa la xidhiidha shaqada uu qaranka u hayo taasoo meesha ka saaraysa inta badan in socdaalada isaga u gaara uu ugu kicitima dalka dibadiisa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable xarunta qasiga madaxtooyada magaalada Hargeysa.